Daar. Laat me schudden. Ja. Ik ben Melba. Goed. Heb ik hem gegeven? Was ik haar kastak op? Was dat de heer de hemel bezit? Heb ik hem gegeven? Heb ik hem gegeven? Ik heb een beetje een kant. Maar ik heb een beetje een kant. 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 Ik heb een beetje een Ask. Waxaan doonayaa lacagtan in campaign kaga qayb galo campaign code en kii siraya aad mala tartan torta siraya ha ari waxaanu hore Soomaaliland tii meekana system ka siraya siraya ha arwa arunta dad wagartaa idinka inta buu tu jiraa tahay waaye yaa haysto wadanka madalka ha warba ka maaysniya record ma aha yaa ila madaxweyne siraya bayna haysto madaxweyne kale ma ilaahay ne ma cid kale haysto doorashadii dambe wax quri fiican lagu cadeeyay kale ayaa taas geed doorasho kale arigu waraydiyo waraad waa qartaayo qartaayo yar meel dhacday doorasho qodhay xaraam meel dhacday baashi ha hadiga baashi iyo oo yaa barka wadanka qabsaday wadanka deenin baa qabsaday muuse biixi axmed la yiraahdo muuse biixi ajaajay waa halaga dhawaa liida muuse ma qabsaday oo muuse muuse ma hadalkii jabadka muuse biixi abdi jabadki waa waxa ka baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kowri war anagu waar aanu kooxdiisa lahaay sabiixiye oo maalmihii gudoomiyadnimadiisa la isku haystay ugu dambeeyay meesha wadanka gudoomiyihi musharax ma isaga loo ogolaaday kulmiye la noqday waqtiga gudoomiyaha soo dhaaf haye siilaya soo dhaaf haye labada kun iyo siddeed tan horantiisa kaale haye madaxweynaha xisbiga muuse biixi cabdi xirsi maxaa laga dhigay xirsi ha xirsi ha halkay naga daayo haye xirsi naga daayo xirsi ma jiree waayo meel wasna madaxweynaha ku xigeen
ورقي محامي دلو عبدي لا اله الا الله وهذه كان للدورين واريا الى ذا والله زي صوري ومر كان مركز جوج مس برو مدح يا هذا اسكو هكاك ما رو دائما تيسيت يا موسى دلكي قبضتي يا موسى دلكي قبضتي كامر يا ابو عنا وسيت كامر هايصو كامرتا حط لك كوي محط فلت كامرتا هاس بترول يا مرت قول لك هلكان لا دسي بريش كسكديس كا وكره بوغما جيدو ادو منو عسا ديسو ما كلا بوغما جيدو كودي كونا waxaan doonayaa maartay kuwana waxa ku dhisan waa weyn baan doonayaa sabuur riiga ka dhaxtaago oo geel ku dhax dhaqo oo dadka ugu taabliya baan doonayaa kana madaxweynaha isku sharax ina raay faraha ku badan oo waa faruu raaca waxaan waa wax la yaab leh kuleey wax suuqa beegay walaal taabaxam walaal xaraasada waxa uu qadada xaraas ah tagu taana adeer marsi gaar miyaad ugu taa intana ku si gaar magaalada koobde wadnaha inaad cab oo waxa uu dhulka inuu macaafad maxaa loo leeyahay tarada la waray kale waa walaal inday yarta waxa soo samaysay inday yarta waxa soo samaysay kabiir aad maraysay deemka kabiir iyo wadanka kabiir laga isticmaalo ugu dambaysay walaal uu qurbaa ka war inaad walaal noo leh marka la hees la dhulka inuu macaafadida geel lama sheegin oo halka saga taagantay intaasi laba sanood oo qura suuq odan kari leey imi buurta weyn ba qodo ay aya halka ku sii fogaan maayo meesha uu soo noqonaya waxa ku taani baa ku tuso meesha ba halka afrika ba ta afrika gara sanayni wariya ku tusila halka ka baxo ya soo salki ma asalki weey wax dhulka aanu macaafdhiga asid ma uun raxsan ba uun raxsan ba gartay ilaada radu reer garow ba tahay waru ha allah min asal wana xambaa garow iyo qulacsan ma yihiin taqaagna su asal kima ha kana birishaagii si ku jiraa in leega ka warreenaad meel asal kima wadada ceer gaalka asal ugu dhis dhulka qorowa xarada ku waa reer garow ma tii qorowa xarada dhulkeen ma caafadhido reer garow ma mise ma wana soo aqbara garow ka fogaa garow iyo aru iyo galay ma kala fogaa milix baan milix baan wa ka fogaa reer kaloo baan wada wadaaba gaas wala nina salaad soo raa asal kima saaba ku dhana raayda barasho ku soo raa raad soo qaadi maysan yahna qaad garu ma xagar soo socda dadka ku socda soo socda heli soo ka salaam gima kaas walaabi ku laab galka ma yimka muusana ku salaabaya ina adeer ugu salaalo waxa taa ninkii tijaara waa duunku si taala yaabay korbeed gowran markii gali dhigibto kaas de dalka boo niibsi yaa raad inoo imi insha Allah yoo waxa uu ifinayo waxa uu ku soo gootay maalintaana dadkaagana dadan iyo hadalayo jeer abaawdo waxaan muslim waqti fardihii naxiita iyo fardaayaga faras baa wada dhalay taariikh dabeedaysa waa rag isii ma soo qalat ma wadaalantay maanta qaad soo qaatay deegtay ma ayuu dasi wacan magaraasa aha ara maalta ku qaaday rubuc maalta dirahay raa yar yar balwada wax ka weyn ba ka saraga sindo ay baad cunaysaa iyo yaa sheegayno tacabiyo dhiba waxa lagu soo dhidido yalla la iska qulqul maayee oo sarifa waxa waa ka cunto inaade wallahi billahi ma ku kiciya ana ari kici qodhay ilaa ba qul ma nooli ma nooli gacanta ku dabqaan safara ar waa ku qabay qabo aa baa ku dhigay inaade yaa diyo dibaat wa talaq ha inaade ku qura qura waxa ka tagin waxa ka tagin maayee waxa ka tagin waxa ka ma dhicin ah inaade soo asal kima ka waxa toofis bulka yana ma caafadido insha Allah ايش qiyaasad ana insha Allah sidana yabad malayn imkan barkin tooke geeyin qadimis ha kana koona fu qadimis soo dhagma dhagway inaad ruu taasi khayr baa ku ruu reeshi waa ha inaad waxan ku jeey ha war wallahi reerkayna isku xagsinne ha bana ruu iska si waa si abayay oo inaad waxan ku weydi war ninka meesha qabsaday muuse biix abdimay muuse biix soo bsakala horwa muuse biix abdi xidid magciis waa shan waa shan xaraf كابي وشن حرف كايدي وشن حرف كيس وشن حرف شن با لا دورت وريا وريا شن ميرو با ونكو بعتيسه وحن نقول شن تدير سلاف كو هيستا شن تدير سلاف ها كوري ام خاصتي ادي شلو با كان دايو ديغ ليغ ها غير هذا نبت قلي نبت قلي سو اصل كيما اصل كي وين وارو طلبوا الشيغه واصل كي ما تكغورسته مك اد فوقنا كديسته
حكم جلنا